إلياس آدم أو أه أباها دالي عاشو إلياس آدم أو مال مكور لوجود لوجود كفصوي مجالا كالكاري إسلامر كان أرنت عاشو تعدد اللوجستي ومالا بدن أو أدون كاملة أوكاري أو أي دب بدن كعروبين كرهان دب كرير بنتلان أي درين كوضا أراكم مجيان كيس كاسدا يبحيين إلياس واحد نقول أي مقاشونات كيس كمركو داعي إلى تدي بلك إثيوبيا أو آدم صورة قلهن قال كعين هذا الشوقين بس هذا إني كاتبي بل واحد وربعين جوزة وذاك تعددك بغلية حاجة وحمرية يدرين كجوزة يعني بويسك أنا وارتر في شيء أكون مغنا في شيء أنا كوارث في جيل حجارتي لأن صنع بعض النوعين وهذين سبب عبري من سوق توري لكن كان سوق له حل في ساعية لا أحسب كاحي أوساكا أوساكا كان كان كاي سوق له هذا عن مصطي والسيران نوعين والمتعشين هي أبن بلان كسعلا وانا سارق لي وانا قاتل لي أريدنا بارس يلو كسعطا تدوى النوال هي واي هاي قويس كما لقيت لقلي بارستان ايو هولاها دولة بوتلان ايكو هولان تاي لحد ركيز كعاشو بدك قويس كناس اذا عديقو قلي واحد لقلينا ما اللي يتكسيو وانا لقسي واللولي تاراني في المغنابة تلقين تعليقا بولي حوشة تسيب دي وانا لقيت لقلي رنتين اوي سعطا ويل بارس بيها سعطا واللي هيدو انا يسكسي يعني واي هاي مركته مدان لحيو واحد بچران كل مدن حدد دبن بالايا مركز كل بار هاي هلا كل ما يجي هنا تقعد هاي يبقى في العاش هاي نرى ناشي لصور لي في فاكين ترسي دي وحيدا والله وضع واي واحد جرا والول لحريرا ان ارنتو هدي اي بناك فاتمادو اما اي صوبح دو ان اضيال اي كاقفمان او قاد في حربيك تيغا صوماليغا ارنتان لغو وجهو marka qoys ahaan maadaama aad tahay aabihi dalay Allahu naxariis caashayr Ilyas arintaasi idinka aduuna maadaama tahay aabihi dalay arintaasi adiga iyo qoyska kale ee faamilka caasho in odayaal hadhow ay kiiska kala gaqabaan nasi jira wax looday wada hadala maana waxan cid aan kala hadlayna ma jira dadka qoysiga beeraha iyo dadka dilaaninta cid aan kala hadlayna ma jira شرعات الإسلام كان كل صوم هاي بهي بتغادر عديل اللي هلا شرعات الإسلام كأن هردي وقت صوم يوم تصوم هذي ضد بعدين تبغى هذي وتبقى هلا كنت لا أنا كذا بعض إلا صوم إلا مرضى ويا كيس كان ما بدل يا ليه يا أرنتان أو كلا صوم علي وجمه الرين عشان لوسني ضد هلا بدنا صوم علي ده لوسني وعصم قشان تاي سدان شعل هاي nadama atay qof Soomaaliya oo ku nool magaalada Galkacyo arintan maxay kula tahay kiiska caasho hadii sida aad sheegtay dhinaca sharciyada aad u bal digtaan dawo waa u noqon kara kiiska hadii aanu baligna sharciyada oo aan cidba ka xadgudbin sababa hadii shaayna gudadi oo sha loo galay waa dilinimo adiga oo ka tiilaha haysto inta garanaya haddii lagu fiiriyo dadka sharciyada lagu fiiriyo waa lagu dabaadaya nina laga hadlay waa noonahay dadnimo dushooda ilaahay waa aqbalna xataa qaar baa rajis isku dayay isku dayay kara marka aad maqashay arintan maadaama aad ka maqnayd Puntland bal ka warad sidaas kugu soo gaaro warka xogta la xidhiidhsan kiiska caasho wallahi markii aan xogta subaxnimaan maqlay siyaadana waxa taawaday telefoonada way idin soo reeyeen aad baan wax maaday aad baan wax maaday sida gabadha loo garay laakiin ilaahay baa oogsaday intuu ay waxa hayeen in sharciyada islaamka aan qodob qodob dadkaas tan tan ku baaris abdul ala ma jiraano qorshe kale cid wadata ama dawladda haato ama beelaha beesha aad ka tirsan tahay haato ama ama cid kale haatay ma jidda cid ka duwan qorshahaaga maya dawladda go'aanka waxay ku tilmaantay dadka ka shaqeeya sharciyada islaamka lagu fiirin laakiin xagga dadka kale sidoo ma taqaana diyaalayaasha iyo sufadariyaasha umadda Soomaaliyeed dhaqday cid aan ka hadlayaa xaggayaga qaraabada haddii ay la jiraan waxa sharciyada islaamka oo kishaas cid ku timi oo dadka la hadashay ma jidda arrintan go'aankaan mid ka duwan
isbeddel weyn oo ummadda ku dhacay, akhlaaq xumo ah, jariimada noocaas oo kale aana runtii asbaab bay leedahay. Shaygu asbaabtiisa markii la fahmo baa daawadiisa la heli karaa. Asbaabtiisa waxaa ka mid a dhallinyaradii oo in badan akhlaaqdu ka luntay. Asbaabtiisa waxaa ka mid a nidaamka iyo xeerka iyo qaanuunka lagula dagaalamo jaraa'imta noocaas oo kale ah oo aan jirin ama daciif oo tabar daran. Waxaa ka mid a suluxa laga galay iyo qadaayaadka noocan oo kale, ama odayaashu ka galayaan ama nidaamyada qaarkood ka galayaan oo cuquubaday mudnayd aan la marinaynin. Waxaa ka mid a daroogada dalka ku faaftay oo iyada lafteedu dhallinyarada inta badan waxaa samaynaysaay dad uun daroogaystayaale u badan yihiin. Waxyaalaha asbaab noocaasay runtii leedahay. Shareecadana ama diinta Islaamku runtii maqnaanteeda ay ka maqan tahay ummadda dhaqankeeda xagga axkaamtii ay ugu talagashay waxyaalahan in lagaga hortago ay dadkii ka maqan tahay iyo nidaamyadii ka maqan tahay. Asbaabta ugu muhiimsan bay ka mid tahay inay faafto fikradda noocan ama dhaqanka noocan ee dumarka lagu kufsanayo, haddana ay kusoo korodhayba in la laayo lagaba takhallusaba. Markaan idhaahno diinteenna Islaamka, in badan oo culimmada ka mida waxay qabaan kufsiga haddii uu xoog iyo awood la isticmaalo ama hub la isticmaalo ama la dafo oo dumarka inta la dafo sidaa lagu kufsado, magaala ha noqoto miyi ha noqoto, waxay gelaysaa bay leeyihiin waxa loo yaqaana xiraabada. Yacni ma aha kufsi caadiya, maaha zina caadiya ma aha, bal waxay gelaysaa waxa loo yaqaano xiraabada ama muxaarabada waxa la yidhaahdo, oo qur-aanka kariimkaas si cad ilaahay ugaga hadlay tabaaraka watacaala. Allah uu yidhi tabaaraka watacaala, innama jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha wa rasuulahu wa yascauna fi lardi fasaadan an yuqataluu, in la laayo, in lugaha iyo gacmaha isdhaaf loo gooyo, in la masaafuriyo, in xabsi la geliyo, yaani axkaam aad adag bay shareecadu ka dejisay. Sababtu wax weeyaan jariimada noocaas oo kale ah waa jaraa'im dhowr oo isa saaran waayo, waa dembi, hal dembi maaha, waa dembi isa saaran. Kow, marka koowaad waxay xambaarsan tahay cabsigelin iyo nabadgelyadoo khalkha la geliyo. Marka labaad waxay xambaarsan tahay cirdigii iyo sharafkii oo lagu xadgudbay. Markale waxay xambaarsan tahay zino iyo faaxish ay xambaarsan tahay. Waxay ku sii darsatoo hadda la dheer tahay waxa la yidhahda dil iyo khaarijin bay iyay yaani la dheer tahay. Arrintii galdogob waagii markay dhici jirtay baan sidaasoo kale uga hadlay, wala wadaadada qaarkood oo fahamku ka qalloocday oo u qaatay masaladaasi inay zina caadiya tahay ay masalada si kale uga hadleen. Haddana waagaana sidaasaan uga hadlay. Masaladu fuqaha fara badan waxay hoos geynayaan masalada la yidhaahdo xiraabada iyo dhulkoo la fasaadiyo. Waxay u baahan tahay marka axkaam adag iyo awood iyo gacan adag oo bir ah, akhlaaqda noocaasa dadka xambaarsan in lagula dhaqmo, saasaana lagu soo afjari karaa. Haddiise laakiin ay noqoto in intay sameeyaan haddana keliyata dii lasoo qabto xataa xabsiyada la geeyo oo layska sii daayo, haddana odayaal galaan oo haddana la maslaxeeyo, oo yacani waxa weeye intii xumaan doon oo dhan jariimadu waa u fudaanaysaa, wayna sii wadanaya. Waxaa jiro xukun aada dadka ay ula yaabeen kufsi ka dhacay Burceel, dabcan la socota ka warhayo kufsigaasi markii dhallinyaradii loo soo qabtay, waxaa dhacday in la xukumay dhallinyarada qaarkood oo si qaldan la xukumay oo la dhahay heshiis ayay gabadha la galeen. Ma gashaa kufsigu heshiis ee xukunkaasi dabcan haddaa la socoto, bal siduu diinta u warfaqeya? Yacni kufsigu siisa waxa la yidhaahdaa in dumarka xoog muxuu ahay xumaanta loogu sameeyo, labay kala qaadaa fuqahada lafteeda, culimmadu kala qaadaan inay haweentu tahay mutaawica. Mutaawicadu wax weeyaan iyada raalli ku ah
zinada iyo faaxishada xumaanta qayb ay ka tahay raali bay ku tahay taasi waa zino waa xumaan waa faaxisho laakiin waxa leedahay xukun khaas marna wax weeye haweenka in xoog lagu qaato gabdhaha xoog lagu qaato xoog lagaga zinaysto awood loo sheegto hub loo isticmaalo markaasi waa mid aan hadda ka soo hadlay way ka duwan tahay zina caadi maaha yacni wax weeye waa nooc amnigii oo la khalkhal geliyey baa ku jira waxaa ku jira ama magaalaha ahaato ama miyi ha ahaato waxaa ku jira faaxishadiiyo zinadii oo dhacday waxaa ku jira intaasoo jariimo iyo intaasoo dembiyo isa saaran waaye marka way ka xugum duwan tahay wax la yidhaahdo heshiis baa la wada galay heshiis marka la wada galahayo oo cidda samaynaysa iyo cidda lagu samaynaysa ay wada galayaan markaa waa dad raalli isaga ah markaa zina la yidhaahdaa oo waxay leedahay axkaam iyo xuduud khaasa shareecadu ka dejisay laakiin xaaladkan soo noqnoqonaya ee gabdhaha la dafayo ee xumaanta lagu samaynayo ee haddana laga yaabo in la dilo ama dhaawacyo adag loo geysto hub loo isticmaalo ama awood loo isticmaalo الله تبارك وتعالى وحي سوق ليس آيات كيس القرآن كيولي ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها نلك مركي لإصلاحي كدبها فسادين فساد في الأرض وهي الله تبارك وتعالى قرآن كريم كوكوت المامي روحا وحي لها اللودي لكروحا كمذا إنو وحدي له أما نلك فسادين مركا وحوي حتى هدين الدين لسعر هدين الدين لسعر إذا اسكبت هذا عددي هذا قال كعيا كان عضوك يعني وحوي دين بها لسعر قد والا دلي ذاتك الدلي haday hal yahayna wuxuu mudan la qisaas haday koox yihiinna kooxday la wada qisaas waa laana sida ay khulafada ka sugan fuqahaadan in badan ay qabaan haday koox ka wada qayb qaataan hal ruux dilkiisa kooxda waa in la wada dilo waa masaladani marar badan baan aniga ku celceliyay waxa soo afjari kara wax weeyaan ma aha xeer jajab ma aha waxa soo afjari kara ma aha qaanuun dabacsan oo bini aadan malmaluuqay ma aha waxa soo afjari kara wax weeye qaanuun adag oo ka ilaahay dejiye ah oo ummadda inteeda kula ku nabadgasho oo gabdhihii ku nabadgalaan oo dumarkii ku nabadgalaan oo guryuhu ku nabadgalaan qaanuunka adag iyo xukumka adag baa waxaan soo afjari karaya ilaahayna bilaash ummadda jirin tabaaraka wa tacaala axkaamta noocana maxaa yeelay wuxuu og yahay mujtamaca inay ka mid yihiin dad fasaaday oo aadamnimadii ka tegay oo cad qurmay ah cadka qurmayna wuxuu u baahay in la jaro yacni waxa bini aadamka marbu wuxuu ka baxaa bini aadamnimada oo sida maalan xayawaanaadka muftariska ehe dad cunkoo kale u noqdaa akhlaaqdiibuu ka tagaa naxariistiibuu ka tagaa dhaqankiibuu ka tagaa bini aadamka noocaasoo kale ah marka baryo uma baahna yacni waxa weye walaa ta'khudkum bihima ra'fatun fii diin illahi buu ilahay marbuuna naxariis uma baahna markaasoo kale wuxuu u baahan yahay waa cad qurmay in la jaro u baahan yahay ilaahayna tabaaraka watacaala axkaamta bilaash uma dejin isagoo addoommadiisa cid walba uga naxariis badan ayuu haddana axkaamta adag dejiyey xaaladka loo baahan yahay marka waa in la isticmaalo waay sheekh mid ugu dambayso gabadha la kufsaday hadday qaangaar tahay iyo hadday yartaha ma isku xuquna dadka kufsaday gabadha la kufsaday hadday qaangaar tahay iyo haddayna qaangaar ahayn way kala fool xun tahay laakiin axkaam ahaan axkaam ahaan farqi uma dhexeeyo laanna wax weeye xubinka taranka waa xubin ilaahay ilaaliyo sharfay waay hadduu yar yahay iyo hadduu weyn yahayba waa cirdi iyo sharaf in la ilaaliyo u baahan haddii lagu xadgudbo xadgudubka lagu sameeyey axkaamtiisu waa isku mid waxa ka dhashan bay ku xidhan tahay laga yaabo raadka ka dhashay iyo aathaarta ka dhalanaysa inay kala weyn tahay markaana axkaamtu way kala duwanaan kartaa laakiin yari iyo da kuma xidhna allaahuma waxay u muuqan kartaa caruurta yaryarkaa markay yaryar yihiin dadka noocaasoo kaleeta halkaa wax ka raadiya nooc shuduud jinsi ah jinsi ahaan dad fallaaga ah oo akhlaaq xumo zaa'ida sii qaba iyo cudur zaa'ida yay u muuqan karayaan laakiin axkaamtu xadka ay gaadhsiisan tahay ama gabadh yar ha noqoto ama haweenay weyn ha noqoto la xoogay oo la boobay waxay noqonaysaa xiraaba la yidhaahdaa xaddeeduna